maalmo qiimo badan baa rabbi inagu soo simay acmaasha wanaagsan oo dhan baynu ku dadaalaynaa. Walfajri walayaalin cashr, marka afraad weeyaane ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha waa ku dhaartay, waqtiga waaga berigiisa, waaga berigiisa ilaahay ku dhaartay, iyo habeenno tobana. Habeenadan tobanka waxaa looga jeedaa bay culimmadu markaa cashri dulxija, maalmahan tobanka ee u soo horreeya dulxija ee caawa saddexda inoo ah. Habeenka haddii la sheego bay culimmadu way daba socotaa maalintuna, maalinta haddii la sheegana habeenku waa daba socdaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, afdalu ayaami dunyaa ayaamu lcashr, qiila yaa rasuul allah walaa mithluhunna fii sabiili illah, qaala walaa mithluhunna fii sabiili illah ilaa rajulun cufira wajhuhu fi turaab, rawaahu lbasaar wabnu xubaan bisanadin saxiix min xadiidi jaabir bni cabdillah radia allahu canhu waardaah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha adduunyada maalmaha ugu fadli badani waa maalmahan tobanka ah, cashru dulxija. Rasuulka su-aal bay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, oo maalmahan maalmo u dhigma oo leeg, maalmo leeg oo qofku jihaadka u galana, ma waxaa ka fadli badan maalmahan camalka lala imanayo? Camalka maalmahan baa ka fadli badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa weeyaan jihaadka u baxay oo ciidda wejigiisa lagu ruquuso, ciidda wejigiisa loo daray, oo waxa weeye saa ku shahiiday mooyaane. Axaadiista kalaa sii caddaynaysa xadiidka ibnu cabaas ee bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, maa min ayaam axabu ila allah afdal wa axabu ila allahi min hadihi alayaam, yacni cashru dulxija. Qaaluu yaa rasuul allah walaljihaadu fii sabiili illah, walaljihaadu fii sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih thuma lam yarjic min dalika bishay. Maalmo ilaahay ka jecel yahay ma jira buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, camalka la qabanayaana uu ka fadli badan yahay. Camal kasta oo la samaynayo, kiisa faralka iyo kiisa sunnaha ah, ka faralku waa jaango-an yahay oo hadduu qofku ka tago dee isaga waa loo ciqaabi. Sunnihiina waa macaashkii, oo halka macaashku raasamaalku ku jiro kaluu ku jiraa. Camal wal oo qofku qabanayo maalmahan fadli dheeraada buu leeyahay. Salaadaynu maanta tukanaynaa maalmaha kale salaadeeda waa ka qayb badan tahay, maxaa yeelay maalmahana fadligoodu badan yahay. Goobta fadliga badan iyo xilliga fadliga badan camalka lala yimaado maalmaha kale waa ka duwan yahay. Salaada cishaa aynu caawa tukanay iyo taxaaramka lagu tukanay ma shaqa isku leeyihin? Boqol kun oo salaadood bay u dhigantaa. Macnaheedu waxa weeye labadii goobood baa kala tagsan, labadii goobood baa kala fadli badan. Waa halka ilaahay arrada ugu jecel yahay, markaa waxa weeye xaramku. Waakiin nebigu markuu duleedka magaalada Maka soo istaagay ee laga soo saaray ee uu ka soo baxay, sida Bukhaari xadiiskiisa ku sugan, dib buu u qoransanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu lahaa, wallaahi innaki la axabu lbilaadi ila allah wa wallaahi innaki la axabu lbilaadi ilay walowlaa anna qowmuka akhrajuuni maa kharajtu, ilaahay baan ku dhaartay dhulka halka ilaahay ugu jecel yahay baa tahay Makaay. Falada u fiirso nebi maxamed baa saali calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay ayaa wuxuu rasuulku leeyay, ilaahay baan ku dhaartee halka ilaahay dhulka ugu jecel yahay baa tahay, aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. walowlaa anna qowmuka akhrajuunii maa kharajtu, haddaan tolkaa iga kaa soo saari lahayna kaamaan baxeenba oo kaama tageen. Xilliga fadliga badan iyo goobta ka fadliga badan camalka lala yimaadaa waa ka duwan yahay xilliyada kale. Camal la qabto maalmahan ugu fadli badan yahay, oo jihaadka ma waxaa ka fadli badan bale rasuulka ilaahayow maalmahan camalka la qabanayo. Waxay weydiiyeen oo ay barbar dhigayaan jihaadka oo ay yaqaaneen inuu yahay camal fadligiisu aad iyo aad u badan yahay. Maxaa yeelay qofku jihaad markuu galo naftiisaa ku baxaysaa, hantidiisaa ku tegaysaa, yacnii waxa weeyaan qofkii dhibaato weyn buu la kulmayaa, laakiin ajriga weyn baa haddana balbar yaalla. Jihaadkanaba maalmahan ayaa ka fadli badan camalka lala yimaado, walaljihaadu fii sabiili illah, jihaadka lala yimaadana maalmahan camalka lala yimaadaa ka fadli badan. Nin isagu baxay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba jihaadka ku waayay mooyaane. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay fadliga maalmahan ay leeyihiin, maa min ayaam acdamu cinda allah, maalmo ilaahay agtiisa ka weyni ma jirto camalkana ilaahay ka jecel yahay, xadiidka muslim ee imaam axmed ku jira. Markaasaa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam,
فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. واحد بدي سان تهليشة بديع، لا إله إلا الله هذا بديع، تحميد بديع، الحمد لله هذا بديع، تكبير بديع، الله أكبر بديع. أبو النبي يقول عليه الصلاة والسلام هدي مالمهن فضلي ودساو بديع، هديه المالمهن مالمه قالية، هدي عمرك أنه كوبين يا هيبة. سنة النبي الشاقع عليه الصلاة والسلام أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، ومدى إذا عمر الغالب كيدو لحظة إلى تضباطا أنت ودح يسوي يا رسولك عليه الصلاة والسلام. أنت عدة لافتاوا يرتهي بعض